Soomaaliyadu anigu baarlamaanka degan la galay ayaa adag oo habaar daray ah baan wataa oo waan maqli jirtay bambal maseeko habaar seekan wataa idinkana waxaan idinku codsanayaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyadu xabad seeka baarlamaanka inaad la tagtaan xabad seeka oo daray ah inaad la tagtaan baarlamaanka idinku codsanayaa qof ayaga ah inuu Soomaaliya ku harin barkii ninka aad codsiga u dhiibatay ku dhibaateeyay saxanka kugu gambiyay haddana inaad ilaalisa rabaa waa baarlamaanka waxaan leeyahay marka anigu taydi baan wadanayaa waxaan leeyahay safalkii colaadaha jira iyo sulufka qiiqaya sabab yeesha ee bambaryoole ila keensaartay baarlamaanka sanadkoo ibliisamada kugu qaadiyay soddonkii allow 200 saanta laga jiido sadkaad qaadateen iyo ku socorta lagu iibshay sambabada dhexdooda iyo wadnaha sariin kaa gaartay dabadeedna cudur saabka galay saama kugu reebiyey sanca midaan lahayn iyo ulle suuxdimiya aafo suuqa kenya calanka dhigteen iyada sababtiisa soomaalidii in dirtay sugaysay qowlkiinna imaaraad haddaad siisateen silic ku noolaada saddex idiin leh nimaan idin salaamaynin suntiya qarax waa badan yahay idinma seereeyo saantii aad qaadaan ku dhaca bahora saynsaaban sarab iyo sii tiir qallala sabab ilaahay ah samad iyo dhirtiyo geeduhuba idinku soo jeesi waa sidaa u gasheen ciidankee salal ku noolaada hasal dhigina saasaad qaain hasal salha dhigina saqaa inimaan lagu samayseene naftu soomaalinka ay socoto oo ilka lagu seexsho islaamkuma salaamay ibliis cabka ku horsay sabugu ku dhaho haa ku haysuru nahaw leexan wadad israaq maalinkii uu ku socod qaado naartii salkeedii galo seexda gudaheeda kuwa dadka soomaaliyeed qofba meel gudaha kaga jira anigu baarlamaanka xabadahaas kuwa kale oo ka sii badan oo ka sii shilkaysana waa ugu soo hayaa ciidanka xogga dalka Soomaaliya waxaan ku codsanayaa afkaygaan ula tagay anigu qorimo watay afkaygaan ula tagay gacan inaad ula tagtaan xabad ula tagtaan baarlamaanka inaad ku codsanayaa wabillaahi tawfiiq.